مشروع درسينتا وحاو صوب لاوضي حليذي دولدي دحي اي دالكا اسوغو إلا هاتن كشاقيا وحاو نكينا هرمر ربضان واي كمي ديهين نبادا اي بلعسو علين تدالكا وحاو اوكالين لحالكا قاتا عرمها امانكا اسلحقالكا بلشدا برامج درسينتا وحاو فضيا ان ديقمولي بلا اوغادو ان تكوري اي كوطالا اي قفكا كعصوب اي كسو كردا عبد الجمال حاجة او كاميدا دادك كشاقية اريماها درسين تميد كاميدا ديقموينكو قبل كبنادرة ايا وحاو ايقا ورمايا مهيمة دا اي اولايضا هاي برامج كدرسين تا فايدوينكو قود اولايا هاي برامج كدرسين تا واوالالين تا اسعاوين تا نبدقالية دا اسكعاوين تا وحبارشة دا اسكعاوين تا دوني قلعونو اسكعاوين تا انكانيات ككلا او امت اي wax ay iska caawiyaan bulsho waxay iska caawiso waxa ugu fiican ee ay bulsho iska caawiso waxay ka soo baxdaa waxa laga helaa marka lagu guuleysto hirgelinta dirisaynta gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada degmada Waabare ayaa waxa uu ii sheegay in mashruuca dirisaynta uu fudeeyay arimaha ay ka mid yihiin in la ogaado qof waliba oo ku soo biray degmada isla markaana guri kasta u diiwaan gashan yahay maamulka horta barnaamij waxa ka jira degmada Waabare ee dadka soo degayo iyo laga warqabo oo ay iimaanayaan dadka markii gurigooda uu qof u yimaado raba inuu guriga dego wuxuu la soo xiriiraa waaxda waaxdi iyo ciidamada ee gaarka ah waxay isla sheer gareynayaan qofkan iyo meesha uu ka soo guuray waxa laga buuxinaa form waaxda iyo laanta iyo deriska ama tabeelaha uu degan yahay وحانا سلا صحيحة يقدومية واحدة يتليا إذا ماذا قاركا أمني كالين وين وكقاتي وحو كقاتي إن قفك سودقا يبه دي لا قونسدو أو قف دمانتك سودقا يو نغدو دقمدي وحانا كسو ديران كرين دادك إنا يو حاليان ربو كما سو ديران كلان دقمدي وحا سو قلي كراؤون قفك دمانت له قفك عن دمانت لهين سودقا يبه مهويسنا ينو دقمدي سودقا bilicsu cilinta caasimada is ogaanshiyaha diriska iyo in maamulka degmadaasi ay u tirkoobnaadaan guriyaha ayaa kamida waxyaabaha laga faa'iiday barnaamijka diriseynta diriseynta ama tirkoobka dadka iyo guriyaha meelaha shaqada gaariyada nolosha oo dhan intay ku saabsan tahay waxaan sameeyney tiro guri walba la soo tirkoobayo loona sameeynaayo taargo lagu kaso calaamooyin oo guriga koowaad guriga labaad waaxda koowaad waaxda labaad waaxda saddexaad si loo kala kaso xaafadihii waa lambareyn ayaa ku dhacay insha allah hawshaasna way socotaa waana lagu guuleystay barkeed wayna sii socotaa waa guul u soo hooyatay degmada xamar jajab maxamuud cumar xuseen waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada magaalada caasimada ah ee muqdisho waxa uuna iga hadlayaa fikirkiisa ku aadan faa'iidada ay leedahay dirisaynta wallaahi runtii barnaamijka dirisaynta waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo ka qaadanaya amniga caasimada qaasatan degmada because hadaan la sameeyin dirisayn amniga degmada ama amniga waaxda ama amniga laanta ma la sugi karo waxa uu soo baxay barnaamij dirisaynta waxyaabaha ka aaminsan yahay xakamada dhowr dariskaaga daryeel dariskaaga waa tii madaxweynaha uu ka dhawaajinayay marka barnaamij dirisayn hadda san jirinna waaxdaas macnaha amni ma ka jiraa waana iska warqab ma jiro macnaha waaxna waxa la raba laanta iyo dariska iyo guriyaha konton guri waa inay iska war haayaan qof walba la ogyahay wuxuu qabto shaqadiisa waxay tahay ee maamulka degmadan ay barnaamijka dirisaynta dirdir geliyaan taasan ka aaminsanahay Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV